دكده مقالده بربره وحدون تردقالها قناعسيقا يهورو مركا دلكن جمهوريه سوماليلان وانا دكد تاريخ فعوين لو اوكوتو الله بقعد استراتيجيقا برسادة دلكا لعبوتي سيئي بربره مودانا مودانا مشي كوتا الله مهمة وينا مفتاحي ميلي مرسل ذلك لعبوت سيئي بربر مدنا مدنا ماشي كتالا مهمة وينا مفتاحي ميلي منطقة دودن هذا برامج كان وحي نكو ايجي دونا مهمة دكادة بربرة عيولة ضحي سومالي لان يقودهان باقيسك افريكا iyadoo sidoo kale aynu diirada saari doono horumarka dhinacyada kala duwana ee ay dekedu ku talaabsatay muddadii xilka hayay maareeyaha guud ee hay'adaha dekedaha Soomaaliland Siviid Xasan Cabdullaahi hasayashay waxaynu marka hore dib u milicsan doonaa qaabkii ay dekedu ahayd kor intaanay Soomaaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabtu kala saxan heshiis maalgashi bishii May ee sanadkii 2016kii xilligaas oo DP World ay bilowday in marsada Barbara ay ku maalgeliso dhaqaale dhan 424 milyan oo dollarka Mareykanka markii isbeddelka lagu sameeyay waxaanu keenay weeshash waaweyn oo la yiraahdo Habmor Mobile Crane kuwaasoo xajmiga qaaditaankoodu ahaa 120 tan laakiin caqabadda ugu weyn waxay noqotay culayska wiishku inuu halis ku keenay dekedii hore oo aan ka baqnay inay dunto marka boqolka mitir ee u dambeeyay dekeda ee tamareekanku u dhisay oo kaliya ayaa markab containerka lagu xiray jiray because wiishashkaasi may dhaafi kareen hadday dhaafaan inay dunto ayaanu ka baqaynay runtii because shil ku dhacay muddo hore ayaa keenay inay dekedu dalooshanto oo hoosta biyo ka soo galaan marka run ahaantii waqtigii ugu munaasabsanayd ayay dowladda Soomaaliland la saxeexatay heshiiska shirkadda DP World si loo casriyeeyo qaybtii hore ee dhaawac u gaadhay looguna daro container terminal isku dhammaystiran alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan ka raysanay culayskii ay ka caban jireen maraakiibtu ee dhabareeji ku dhici jiray ee ahaa inay kala sugaan maadaama muddada lagu rogayaana ahayd muddo aada u dheer maanta waxaa dhacda maraakiibta containeriska sidaa inay kaga baxaan 23 saacadood qaarna ay kaga baxaan 30 saacadood halkii awal kaga bixi jireen 5 cisho ama 6 cisho ama 7 cisho sababtoo ah waxaanu isticmaali jirnay wiishashka saaran maraakiibta laakiin maanta wiishashkii ugu casrisanaa ay dekedu yeelato ayaa leedahay dekedu waqtiguu cusbaa heshiiska Soomaaliland la gashay shirkadda DP World waxaa jiray mucaaradad xoogan iyo dad badan oo heshiiskaasi kasoo horjeeday balse hadda xaqiiqsaday in heshiiskaasi uu horumar u horseeday dekeda magaalada Berbera berigii hore markii heshiiska DP World ay la gashay dowladda Soomaaliland dadkeennu aad bay ugu qeyriyeen soomaaliduna horey ugu mahmaaday warxumo tashiil dee meel walba uu jira laakiin iminka dadkeennu way realise gareen itus oo itaabsi baa ka dhacday itus oo itaabsi marka dadkeennu markay arkeen runtii warkii loo sheegay inaan waxba ka jirin dhismihii bilaabmay isbeddelkii yimi aad bay u soo dhaweeyeen waayo shacabka reer Soomaaliland waa shacab aad u wanaagsan oo jecel waxqabadka iyo horumarka waana soo dhaweeyeen runtii marka laga yimaado horumarka shirkadda DP World waxaa si cad u muuqata horumarka kale ee dekeda ku soo kordhiyey muddadii uu xilka hayay maareeyaha hay'adda dekedaha Soomaaliland iyo waxyaabaha muhiimka ee uu muddadaasi ku soo kordhiyey oo ay u horeeyaan taaga lagu soo jiido maraakiibta misan loo kale mid wuxuu haysan jiray bol clearance kan buu haysan jiray mid wuxuu haysan jiray bylaw form kan buu haysan jiray
مدو حي سنجر استريشن كم بو حي سنجري ومدو ولا واحد وقف واحد حي سنجري حفيس نما جري جري مركا انتي وماري نور جوري ما شاء الله الى خيرك السياري واي يسو او شنو سكان حفيس كان سنجري او ديال كرو دي حفيس كان ادي آه مهم وا وانا حفيس كو مهم سن واحد بدا مركا لو ايغو حفيس كو مهم سن ويان اورورينتا معلومات كيد كمراكيبتا documentation ka macluumaad kooda dhan lagu keydiyay weeye waa xafiiska kaliye clerk-ka bixiya fasaxada maraakiibta una ogolaashiyahana siiya markay maraakiibtu imanayso markay baxayaan ogolaashiyahaas waa xafiiska ugu muhiimsan aad iyo aad baan u mahadsanahay maareeyo isaga hawsha fluentes iska lahaa saaska xafiiskan iska lahaa horumarka laga sameeyay qalabka dekedda ee maamulkan cusub ee maareeyay Saciid uu hoggaaminayay uu sameeyay intii uu joogay International pilot boat, laba tag oo international standard ah halka marka la barbar dhigo maamuladii hore iyagoo ka muddo dheer uu jiray hal tag oo 40 sano jira oo laga dhaxlay dawladdiisa aad baray 30 sanadoodna aan wax alla wax laga qabtay ee jiray aynu sugeynay inuu meesha ku dego marka halka farq weyn ayaa u dhaxay imika dadku saddex tag iyo pilot boat bay leedahay dhammaystiran oo qalabaysan oo dee markabku markuu shan 4-5 miles soo jiraa buu arkayaa in pilotkii ku soo socdo waayo pilot boatkii buu arkayaa in pilot falaaggii saaran yahay buu arkayaa waayo pilotku calan buu leeyahay marka uu ka garanaya laashashka kale waxa kale meesha marayaba markuu arko in pilot boatka marka alxamdulilah way fiican tahay farq weyn baa u dhexeeya xilligaa iyo xilligan imika la joogo waxaan ribeer garaynay noobiyadihii ama lighthouse-yadii waxa kale oo ribeer garaynay leading lighthouse-ka soo maraakiibtu ay soo eegtaan kaasoo muddadii aan joogay aan jirinba oo aan dib u bilaabay oo muhiim oo laga maarmaana waxaan mar kasta isku dayaa in standard-ka dekedu uu noqdo mid caalami ah oo la jaanqaada dekedaha si ay u noqoto international waayo waxaanu ka guurnay traditional port waxaanu guurnay international port aniga oo aqoon kororsi lafteedu ugu tagay dekedda waaweyn oo caalamka ku yaalla ayaa waxaan jeclaystay inaan standardka gaarsiino sidee lagu gaadhaya haddaan dadka aqoontooda la barin aan la qalabayn ma gaadhi karis marka macalimiin baan dibadda uga keenay si ay u tababaraan shaqaalaha waxaan lahaan jirnay bergii hore laba tag master maantana waxaan leenahay sagaal bayloodadu afar bay ahaayeen maanta waxaan leenahay 11 injineeradu waxay ahaayeen hal maanta waxaan leenahay qualified engineers sagaal gaadhaya alxamdulilah rabbilcaalamiin iminkana waxaan rajeynaynaa qaar kale inaan dibadda u dirno oo bayloodada ka mid ah si ay u noqdaan ay u diyaargaroobaan maraakiibta waaweyn sidii ay u xiri lahayn maadaama rajada aan qabnaa uu yahay inay noo yimaadaan mothershipska waaweyn marka inaanu ku soo tababarno oo aan dibadda geyno insha allah bismillahi kariim alxamdulilah rabbilcaalamiin halkii aan ka soo dhaqaaqnay iyo halkan maanta marayna waa kala jaad maadaama dekadeena ay la jaan qaadayso dekadaha caalamka waxaan rajaynaynaa in qalab kasta oo boos bulo dekada yeelata inuu yeesho insha allahu hadda waxaa noo soo socda raadaar weyn oo meelaha wax ka arkay ay aada fog yihiin insha allahu port control-ku waa hagaha dhammaanba dekada halka u muhiimsan laga soo galo shaqadoo dhanna waxay ka bilaabantaa halkan markabku marku soo dhaqaaqo wuxuu la soo socodsiinaya port control-ka port control-ka ayaa u diyaar garanaya dhammaan wixii assistant ee uu baahnaa markuu baxayna waa sidaas la eg marka alxamdulilah rabbilcaalamiin laba sano ka hor iyo maanta halkaan marayna waxa u dhexeeya gaab aad u fara badan waxaa kale oo jira in muddadii uu maareeyuhu xilka hayay tababaro kala duwan loo fidiyey shaqaalaha howlwadeennada iyo farsamayaqaanada kala duwan ee ka howlgala marsada magaalada berbera in la dhiso shaqaale mujtamac hawo shaqo iyo han ku jiro oo u heelan shaqada cusub ee bilaabantay challenge-ka ay keenayso in loo diyaargareeyo shaqaalihii oo loo qabto training tababaro
joogta say ula qabsadaan gaadiidka inagu soo waajahan iyo horumarka inuu higsanayna wixii u challenge inoo keenayo in shaqaalahi loo tayay awal hore there was no planning magarad ma ay jirin tababarana ma jirin hasocoto un bayahay waana ka dakhli badnaa dad marka magarad marka ma sha Allah maanta way aad iyo aad bay ugu duwan tahayeen sidii hore ay ahayd wadeenada ka faa'iideysay tababarka waxa ka mid ah captain ahmed noor waana kan isagoo arintaasii sharaxayay iyo muhiimadda ay u leedahay training markuu bilaabmay run ahaantii waxa lagu bilaabay ee wada dhalinyaro si jiilka aan la jaan qaadno dekedda koraysa ee kor u kacaysa because maxaa yeelay dekedda imika sidii hore ma aha oo growing ba ku socda maadaama uu growing ku socdo waa in shaqaalahi la dhisaa haddaan shaqaalaha la dhisin oo aan tababar la siin run ahaantii lama jaan qaadi kartid sida imika ay dekeddu ay u socoto maalgashiga iyo casriyeynta ka socda dekedda berbera waa mid loogu talagalay in lagu soo jiito sidii dalka Ethiopia uu isticmaali lahaa dekeddan waxaan arrintan sharaxaad ka bixinayaa maareeyaha Saciid Xasan Cabdullaahi dekeddeenu mar walba waxaanu ka qashqeynaa waa service serviceana waxaa la rabaa maamul iyo shaqaale iyo dowlad in loo weelo sameysto si loo helo macaamiil fara badan marka runtii wada hadal muhiim ah ayaa u socda dowladda Soomaaliland iyo dowladda Ethiopia maadaama dowladda Ethiopia u baahan tahay corridor fara badan oo isticmaasho corridorku dekeddu haddii aanu wada helina ma soconayso infrastructure-ku isku wada xidhan yahay alxamdulillah rabbil caalamiin 2022-ka ayaan rajaynaynaa inay dhamaato berbera corridor taasina wax badan bay ka bedelaysaa socodkii gaadiidka waxaanu rajaynaynaa in boqolkiiba 30 insha Allah ee dowladda Ethiopia isticmaasho haddii isticmaashana capacity-gu aad buu kacayaa runtii iyadana waxay u tahay dowladda Ethiopia faa'iido because culays badan oo haystay ayaan ka qaadanaa muxuu yahay higsiga ay ku taamayso dekedda berbera in ay ku tallaabsato iyo waxyaabaha u qorshaysan maareeyaha in uu qaado mustaqbalka dhow qorshayaasha noo qorshaysan waxa weeye runtii sanadkan haddii ilaahay yidhaahdo in la dhammaystiro oo la bilaabo 600 mitir ee lagu kornayay dekedda waxa kaloo noo qorshaysan in pipeline-ka shidaalka qaada aanu sameyno corridor kaliya maadaama 3 line ay yaalaan badda inaanu hal isaga dhigno waddo kaliya oo ay maraan oo loo yaqaano corridorkii shidaalka waxaan rajaynaynaa oo kale in inoo qabsamo sanadkan iminka oo aan bilownay free zone-kii inuu dhamaado isaguna haddii ilaahay yidhaahdo sanad gudihii waxaa noo qorshaysan in haddii ilaahay yidhaahdo aanu soo iibsano hal tag boat kale oo isaguna aan ku soo korno haddii eebay yidhaahdo maadaama dekeddu maalinba maalinta ka sii dambaysa ay ballaadhanayso haddii ilaahay yidhaah waxa kaloo noo qorshaysan inaanu sameyno dredging oo channel-ka isagana aanu qodno oo dabka maraakiib waaweyn maadaama ay soo marayso channel-ka fog isagana wax ogaa la qodo waxa kaloo noo qorshaysan dhammaan maraakiibta iskraabka ah ee badda dhex taala taasoo isu socodka maraakiibta halis ku keenaysa in iyagana badda laga safeeyo haddii la hayra waxa jira runtii dekeddeenu waxa ku taalaa goob location aad u muhiima oo runtii soo jiidanaya inay isticmaalaan maraakiibta containeriska qaada si ay transhipment ugu sameeyaan waxaanu samaynaynaa insha allahu sanadkan marka la bilaabo 600 mitir cusub ee dambe in la sameeyo transhipment si maraakiibta waaweyni ay ugu soo xidhaan dekedda berbera hadhowna ay uga qaadaan maraakiibta yaryara ee la yidhaaho feeder vessels